dhalinyarada khatiira oo ka socota urur caalami ah oo lagu magacaabo afka qalaad ahoon Health Consign oo uu fadhigiisu ku yaallo magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska ayaa kaalmo ballaadhan oo daawo iyo agab isugu jira soo gaarsiiyey cusbitaalka dhexe ee magaalada Burco iyo waliba macahadka tababarada caafimaadka ee magaalada Burco. munaasibad lagu wareejinayay daawooyinkaasi ayaa waxaa ka hadlay dhakhaatiirtaasi oo ka koobnaa ilaa afar mas-uul, kuwaasi oo u badnaa dhakhaatiir, isla markaana lagu magacaabo Dr. Muusa Xasan Yuusuf, Dr. Mahad Xariir Cumar, iyo waliba Dr. Axmed Qaasim, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Mahad Axmed. Dhakhaatiirtan ama munaasibaddaasi hadallo dhaadheer ka soo jeediyey ayaa waxa ay si toosa ula hadleen dalka qurbajooga una sheegeen horumarka ka socda Soomaaliland iyo sida loogu baahan yahay aqoontooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyo weliba khaasatan jaaliyadda ay sheegay ku dhaqan Cardiff in way howlahan waxbay mataqaanaa ay nagala soo qabteen, wayna soo garab istaageen inaanu u sheegno oonu tusino inaanu hawshii sidii ay noogu soo dhiibeen in aan ii sheegay u gudbinay. Oo waxaanu mahad ballaaran oo kale noo soo jeedinaynaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee magaalada Cardiff iyo Bristol oo mashruucan kana warhayay qayb libaaxna ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay uun mashruucan waxaanu doonaynaa inaan joogteyno. Maanta waa noo bilow. Marka labaad, dadkeenu waa anagu waa dad waxaan ahayn dhalinyaro ah oo isku soo xil qaamay oo wax maaratay hay'adaha oo saas u badan oo daba taaganaysa jirin. Daawadan aan wadnana waxaan ku soo qaadnay si maaratay tabarucada isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasin iyo agaasimaha cusbitaalka dhexe Dr. Cabdiqaadir Xaaji Muuse iyo waliba Faadumo Cismaan oday Faare Xadhigle oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay dhakhaatiirtaasi iyo ururkooda reer Cardiff. Ururkan dhakhaatiirta ah ayaa waxay hore uga soo bixiyeen tababaro heer caalamiya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale iyagoo magaalada Burcana ugu qabtay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer tababaro ku tacalluqa dhinaca caafimaadka, waxaana ay daawooyin ku soo qaybiyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, isla markaana ay tababaro ay kor ugu qaadayaan aqoonta bahda caafimaadka deegaamadaasi ay u soo qabteen. Waana markii ugu horreysay dhakhaatiir noocan oo kale ah oo iskugu jira dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Soomaaliya ay yimaadaan dalkan, isla markaana ay ka fuliyeen tababaro noocan u heer sareeya. Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.